magaalada Copenhagen ee dalka Denmark oo ka furmay shirka higsiga cusub ee 2016 ee Soomaaliya iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Soomaaliya faahfaahinta warkani waxa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Sheekh Aadan warantii saaka markay ahayd saacadda 8:00 subaxnimo ayaa shirka higsiga 2016 shir barbar socday ay soo abaabuleen dawladda dalka Ingiriiska laga furay hool kamida hoolalkii ku yaalay hoteelka weyn ee Palace Crown Plus hoteelka weyn ee Crown Plus hoteelkaas ayaa waxa saaka ka furmay shirkii higsiga 2016 shirka barbar socday oo ah shir looga hadlayo arrimaha dumarka ayaa waxa ka hadlay wasiirka haweenka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha mudane Godax Barre ee waxa kale oo ka soo qayb galay delegation fara badan oo ka socday dalka Ingiriiska iyo dalalka kale ee deeqaha bixiya shirka oo ahaa shir garab socday shirka heesiga 2016 oo furmay 10:00 subaxnimo ayaa waxa furay shirka gabadha maamulka dawladda sorry Excellencies, let me begin by briefly reflecting on the role of women play in Somali society as a whole. Women in Somalia have historically been and are today the backbone of our society. During the civil war, the Somali women were often the ones who held communities together. I remember as the conflict began more often. Thank you to the government of Somalia UK for inviting me to this important meeting. Second, I'd like to thank the government of Denmark for hosting this important meeting and giving us as a Somali woman the space to be part of this discussion. I'm a Somali woman myself, as was stated. shirka saaka ka furmay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa waxa furtay prime ministerka dalka Denmark madam Helen kabacdina waxa hadalkii qaatay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya walaal Hassan Sheikh madaxweyne Hassan Sheikh ayaa hadaladiisii waxa kamid ahaa Soomaaliya dib uma noqonayso inay hore u socotana aniga cidiga jecel ma jirto waxaan aad ugu mahadcelinaynaa taageerada dhaqaale iyo ciidan u nala siiyey laakiin ma yeelayno in faragelin shisheeye dalka lagu maamulo shirka markii la furay madaxweynaha kabacdi waxa hadlay
وزيرك أريمه جودها مدن جودح برة إيو وزيرك الدستور كا يا أريمه فدرال كا مدن فارح شا عبد القادر عمر الشيخ هذا مجاله كوبنهاجن